xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta markii saddexaad waxa maxkamadda la horkeenay eedeysane Adable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo ku eedeysan in uu dilay Allaha u naxariistay Adable marxuum Ismaaciil Xuseen Dhoore oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliska ee degmada Kismaayo gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland gaashaan la dhexe Bashiir Maxamuud Xareed oo furay afadhiga maxkamadda ayaa su'aalo weydiiyay eedeysane Adable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo markan maxkamadda ka hor sheegay inuusan si ula kac dil u geysan tay taariikhdu tahay 16 bishii 12aad 2023 waxaa furay afadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane Adable Cabdiraxmaan Nuur Mahad laatin laba jir ahaa inay xeraalinta soo gabagabeyso kiiska qareenadan ay ku soo dhawaadaan maamulsiin maxkamadda oo dhameysatay dhageysiga kiiskan ayaana la filayaa in ay go'aan ka soo saarto kiiskan sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland gaashaan la dhexe Bashiir Maxamuud Xareed Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo wiilkaygii yow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhii